inuu ay cid kasta inay dhexdhexaadisay isku dayeen turkiya inuu soo dhex galay kulankii hore turki in lagu kala kacay kii maanta u dim jiyaan inaanay la kulmin oo ay ka dhigaan iyadoo waxaa soo kulan oo ama isdaray dhex martay inuhoodu inuu ka degay shirkii african unionka ee addisababa oo uu ka dhexqay si loo dhexdhexaadiyo waxaasoo isdhexdhexaadina iyagoo raadinayay oo dee wada hadalna intaa ay dhex socdeen aynu ogeyn inay yidhaahdaan marba maaragtay sulamaanaan fadhi anugu macnaha ay ka leeyihin horta su-aasha waa ku weydiinayaa iyo faa'iidada ugu jirta muslinow su-aasha labaad aan kuinaya waxa weye sababta maaragtay waay ba ethiopia m o u iyo waxan ay soomaaliya ugala hadlaysa first waay labadaa su-aal jawaabi horta cabdiraxmaan ow mid baa jirto oo dalalka dunida iyo geeskaba ethiopia iyo somaliland waxay waxa weeyaan ay kala sameeyeen waa hadba gorgortanka danahooga gaarka ah iyo masaalixdooda waxaynu la soconnaa horta arrintan su-aasha koowaad aan ku horeeya ah maxay iskaga dhigayaan dad dee waxa weeyaan la kulmay ama face to face waxaan u hor fadhiistay madaxdan waxa weeyaan ethiopia especially wasiirkooga arrimaha dibadda iyo koog waxa weeye iyagu arrimaha dibadda nimanka federal state of somalia dee horta waa beenti waxa weyn ay isku siixin jireen tusaale ahaan iminka 3 bilood 4 bilood 5 bilood meelaha waa ku qiyaasi karaa halkanay xiiqsanaayeen ee dhulka isla dhacayeen badeen guduud beec maadaasay lahayn moogta iyo waxa weeyaan badda soomaaliyeed waxa weeyaan meel la geyn maayo inagu aynaan garanay waxa weeye bad soomaaliyeed meel ku taal laakiin garanayna dee badaa waxa weeyaan soomaalidu waxa weyn ay kala leedahay hadday somaliland iska noqoto hadday somaliya aniska noqoto iyo hadday jabuuti aniskaba waxa weyn ay noqoto marka waxaan uga socdaa marar fara badan bay waxa weeyaan been waxa weeyaan ay isku maaweeliyaan waana takeensanaysa markaa dadka inay waxa weyaan nasarcaad u sameeyaan iyo filihindii ay u jilaan oo ay idhaahdaan waanu kulannay waanu soo dhicinaynaa waa waray halkan aanu ka wareegaynaa mideeda kale ethiobiyaanka waxa weyaan ay doonayaan in la looma lamaan ama ay de waxa weeyaan meel iskaba saaraan miyaana ayn 160 jooga hadalkayga war cabdiraxmaan waan kugu daray haddii ay waxa weeyaan ay ka dhab tahay diidnimada waxa weyan ethiobiyaanka ay diidayn maxayd waxa weeyaan deegaamadooda iyo waxa weeyaan xuduudkooda waxa weyan ay ugu soo saari waayeen taasi waxay ku caddaynaysaa hadallada waxa weyaan madhalayska een meelba waxa weyaan aan haysan mid kalena waxa weeyaan way jirtaa inay marar fara badan waxa weeyaan kelmadaan ay ka dhigtaan like antibain yacni xanuun baabiin oo ay fashilka iyo foolxumada waxa weyan ay kala kulmayeen hadba meesha waxa weyan ay laacays leeyihiin waxaa kuwa caddaynaysaa arrinta waxa weyan su-aashaad iga weydiisay ah face to face ba haddaana u kulmin maxay u leeyihin waan u kulannay haddii su-aashaada labaadna aan usoo noqday m o uga maxay ugala hadlayaan duniya horta m o uga waxay waxa weeyaan ethiopia inay arrintaa inkastoo aynaan garanay in m o u laga wada hadlay in danahooga gaarka waxa weyan ay ka wada hadleen horta sida iminka cad inta u badan warbaahintu a qaaraa dhigayso ama dadyooga waxa weeyaan aadka ugu dhuun daloolaa ay sheegayaan walow inaan war cad ahayn waxay ku wada hadlayeen waxay ahayd un ka tanaasulay m o uga oo soomaaliya iska soo saartay anaguna waxa weyan bad bilaash aanu idin siinaynaa yacni tan aanu idin ogolnaynba waxa weyan aanu idin siinaynaa taana waxa weeyaan ka tanaasula iyaguna dee way diideen waxay dhaheen tan dee interestkan waxa weyan somaliland bu noo dhexeeyaa idinka wixii waxa weeyaan inaga dhaxayn karo aan ka wada hadalno taasina waa tallaabo iyada lafteeda waxa weyan muujinaysaa dabisaylka iyo waxa weeyaan dabcan halka waxa weyaan labada daraf ay kala taagan yihiin marka haddii aan ku soo waxa weeyaan gaabiyo hal kelmada taa imiyugu maxay uga hadleen dee bahdilka inoo muuqdan weeye inay meesha haddana mar kale waxa weyan ay ku jabaan oy dee foolxumo waxa weyan ay kala kulmaan waana takeenaysa inay waxa weyan xamaartaana dhulka isla dhacaan qolyihii waxa weeyaan ku ooyi jiray badeen waxa weyaan beec ma ahna dee waa ka iminka waxa weyaan ay doonayaan kuwii ay wateen inay dilaalba ka noqdaan waxay somaliland waxa weyan ay ka arriminayso laakiin diidmo kale aanay jirin indha sarcaadun waxa weyan ay tahay rabaanna ay raallina kaga yihiin ilaa hadda ma arkayno qolyihii waxa weeyaan jariska xoornimada inta u badan ku dabaqi jiray lahaa soomaalinimo soomaalinimo meel ay waxa weyaan kaga jawaabeen oo ay leeyihiin warhaydha daanugu badda umabaanaan ogolayn ba waxa weyan ethiopiaane dee waa maxay idinku kiradan iyo annagana soo maraya waxaad sheegaysaan marka taas waxay ku caddaynaysaa xaasidnimadii xaqdiga munaafaqnimada waxa weyaan muddada badan waxa weyaan soo jireenka ahayd ay waxa weyaan u qabaan ummadda waxa weyaan somaliland kuwa waxa weyaan ummadda soomaaliya aniska marka waa ku soo celiya cabdiraxmaanow haa waad mahadsan tahay inoo sheergaray sbacka ninka maxamed siyaad barre u saaran yahay cabdiqaadir ma joogta cabdiqaadirow haa aday waa ku salaamay waa imaka soo maxa haa ni cabdiqaadirow waxaynaynaa soomaaliya waxay leedahay face to face umaanaan kun meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo ethiopia iyaday noognahay caynta iyo ragay ku jiraan inay nairobi kula kulmeen laysku afgaran waayey bishan bilowgii laysku afgaran waayey maanta laysku afgaran waayey wadahadalladuna ama email ha laysu diro ama telefoon ha layska garaaco ama conference call ha lasoo wada galo ama zoom ha lagu kulmo iminka inagu
سبيس كان تينا كوتشر تاو حلقة يا بقف بين ودون كرو قدرنا وين وضع هلا إما مركا وما حي معناها بحشرة تركيا وراق النوك على قاضي مو معنا وضع هلا كل حشرة وما حي وسؤال شو كوبات طلبات سؤال الله سوماليا إمك مو واحد كوسورتي وفتدا مريسا إسكو بيشا دي سوماليا سلك هذه النقطة وبيشا سون باي مك دي سوماليا متريسا لما ده سؤالات بمك تجاوب السؤال ها وما سن صحيح هو خيار سكرنا والسلام يا دمانتوس نيهو كله هذا سيد عوان كو قرر أمعناني مكان إنه شيئين سومالي لا يعني إنت فيس تو فيس إيسان أكرومين كل مهار إيجرين أو فيس تو فيس أه وحالا يهالا يو حدا مكي دهين فيس تو فيس ما أنا كرومين وحا إيك هالا يان واكولان كي منا ما أنتا نعي أو حواي فيس تو فيس أن لو كرومين إنك سو نيو ورابي يعني هاسمي أنا أعادك هايو أه إن غوردن بي يعني فيس تو فيس حوغا ليرا كرومي لكن كل واحد هو شيئين معهم لكن أنت أمور بدنا حليه هاي face to face وحي سنوك كل مين على حيت هاي وحاكهر يعني شروط إن face to face إقرار فلسطين لغة نعم يعني سوماليا خلاص حي وضعها يعني شرط أوك وبعد بحوي هاي إن هالشيء للاجأ لسوماليا وحوى إقرارين حد يعني أو حوى إثيوبيا ولا عبتو إثيوبيا وحيلها هاي يعني هالشيء كاس يعني يا ضمانات السين يا حتى إثيوبيا يعني منار حتى أقوم قط معنا سومالي إن يعني دوتي وحي أي رطى وسمينا يعني مركو وحي ديدين من هالشيء كاسنا إن الكعب حان أو ماشى سوتي الكعب حي أو قرعة ما دام يعني في سهرة الكلام سومالي ما وحي وعواي وهذا الكلام مركز كبعدي أو نقد دونه مركا إثيوبيا وحتى إن أول لعبة هالشيء كسومالي لأن لقى شيء فرتو حواي تعرفوا كده على كويديد وحي تلسه هوس وحاس أول لعبني سومالي عنده وحي تلسه هوس وحاس وحسعون يا معه مفهوم مركا سومالي لكن واحد كويدينا يا عبد قادر سؤال كذا دنكو سومالي يا إنا فيس تو فيس وكل ما محد جديد يا اللي نسمعها يان ونقول معي سومالي بيسمعها يان سومالي مدحوني يروح لين تاسو شير بدمان وفيه بهين ما شيء دونا بانو كسينا أما كليا محد هنا سومران دمودي دي باتشوجا سفاردو دي باكفران يتو بيجي سومالي ده اسمها يان لا بد الله يسهي معها كليا وحلا سكوها ياون في سومر يو سومر مايو انت لا سكوها ياوا انت وذا هذا الكينا وريدو أما ورقة لوكال قدام لا يسكت داي مركا معنا ما لحد فيس تو فيس اسمعنا نهور فلي سموح معنا وكل احترام متش مركا ما دامو أنا سومالي يو توبيا آني إلى آني ده لبا ويل كودي قايا هين وسفاردو يفرو عيدا كودي تشوغو محد دي ده يعني عادي لو وذا ورقة لوكال قد غاضي يو أي توسو صور فريستا هرت هدي أي نقطة إنتو في لسك هرت فريستا وحاوي وحاكوش الاستيف كوحك وحاوي محل جو ذا خليه توسو أبو هرت فريستا ماي وذا بدن كذا خليه نمحاوي مثلاً مركا يتوه بينا مركا عزك كله ما يسوي شيء كيان كبحة كبعدي وذا هذا الكلام يوحى أدو إلى قال كله ما يسوي سومالي أنا مرة تو إني يعني يتوه بيا أيضا شيء كاس إيسان كبحين وذا هذا الكلام يوحى كلام يوحى ولا صفر مركا وحى وعي وحى فيس تو فيس نمك لو كوري ما لو حال طبعا وحى إنه وحى مرد له هو وحى لول شيء أي كسر محان وصارت معنا فيس تو فيس وحى كهرية وحيابها كهر اللي تفهمه هرت وحى الله وذا هلا يحتى المركز مع ذا قلوا بميل يكون دجن تاعي قلوا وحى يكون دجن تاعي شيء كان أنا كمال لعبنا على شيء ذا جنبه أيوه شيء كان عن كجرو عن وحك لك هلا هنا قلنا وحى يكون دجن تاعي كود هراء استيب وكواد وأنا شيء كان كبحر مركا ذات الفرنس كل حياة وحواي إني يعني وحواي سوف تقول كل ملاهين فيس تو فيس وحواي قاب تسواي مركا كل سومالي وحواي أيضا لقوا بهن يعني ما دام دي شيء كاس عبا دكتور لقايان أنتم بلن سوماليا حتى وحالي دي حتى أي توبيا كلا وتشيس كاس وحا مركا على شيء تحليلين دونا أو معناها يعني شيء تفكرا أو وحواها وادي سومالي قيحن أه يعني قابك أي سوماليا يعني توبيا أي بدك سوماليا كسو جاريسو وقاب بيها بكدوان قاب في سومالي لان إيموسو أو شيء تقول قلي أو سيد اللي شيء جاي أه قاب ماشان أه قاب كنحسي أو إن دكت توبيا قاب كنحسي ساس أهلو سيد دونو لكن سي سومالي لانو كلا يسجير دونو أه إثيوبيا يعني أيضا إيلاد هاي إبريسما إيلاد هاي يبدو يعني أرمي هيدا أقولي يعني وحاس يحوال كده حبي يسجير دوني كلية حدي سومالي يبدو إلا يحوال يحاس بي سومالي لاصف حي إثيوبيا أما يكيس يلو يلنسو وأوح أمجانع سلح ريدا وأنا وح وحاوة يشيس قرنة
وإثيوبيا دي بريكا معلن كانت يعني حد أمير فيس كاس وحوى قرب مرتو شرع العالمي عقب الدور وشذا سا الله بدنيا واي والله صنت هاي يعني عبد الله يوم كسينا يا عبد الرحمن كسينا يا وحكاها الرتيلان يو كير الدعي تيلان يو كسو كسو دو أد بعد السلام دمن تين دليرو بعد السلام أرتا موضوع إنه قرن عوانك سببته فيس كو فيس تصور فريسن وين أرتا تاسي وحي كتميد هل دينع أي أنت بدن كتميد وانا دينع صوماليا وحي ربطا إني شمبير لبا دقاح إني لبا شمبيروت هل دقاح كتشو ميد وحي أورانيسا أو ميد وحي كبغيسا عداد إسباتشيرا أو إسيدي دي بلودة ندافي أي دادك صوماليات أي صوماليا كو أبابوليسي إتوبيا وعادو إتوبيا بدعيسا إتوبيا تدحو ذكرو داتنا دور كنو عاها iyo hadalkii ay state blood ku ololeen sidoo bedeshay ayay dhinaca kale waxa uga dhigaysaa dadka shacabka maaragtay maxaa la yiraahdaayay dhinaca kalena waxa jira cadaadis dawladda Soomaaliya kaga yimid baa oo oranaya Ethiopia dowena surfarisatan wad saysan Soomaaha dawlad kastay Soomaaliya qorto warqad waxa leedahay wax kasta wada hadal baa lagu dhameeyaa wada hadal Ethiopiana waxa ka soo martay Turkiga dhinaca Turkiga ka soo marto Turkiga ilaa hadashu waxa jira waa dawladda Soomaaliya ugu dhagan ugu shahay yado haskin horkeento haa wada fadhiisataan Ethiopia anigu saan arkayo ilaa hadda aan dareemayo yado wax dhiba kuma qorto dhib wax dhiba kuma qabtay in la soo fadhiisto oo caad la soo fadhiisto laakiin Soomaaliya weeyta maaragtay maxaa la yiraahdaayay diidan in la soo fadhiisto sababta jirtaana waxa weeye sideedii bilood waxay ku hadlaysay haddii Ethiopia hor fadhiisato Ethiopia wali ka noqon heshiiska Soomaaliland dawladda Soomaaliya ku tahay been fur iyo fashil iyo maxaa la yiraahdaayay reeyi bedel oo waxa dawladaha waa ceeb ay ku tahay in qofku maartay maxaa la yiraahdaayay wuxuu state blood ku ololeeyay inuu hal mar dadkii shacabka ku been furo marka waxa isleeday in Soomaaliya marka hore Ethiopia arrinka ahaa ka noqoto kabacdi markaas shacabkii wad qancin kartaa kadibna la fadhiiso kadibna maartay maxaa la yiraahdaayay badiyo bari waxay doonto ha noqoto aad ka wada hadlay sharaf ilaalishi bay ka tahay doorashada soo socota loo ilaalinaya bay ka tahay waxyaalo fara badan baa iswan anigu waxa leeyahay waniyo jeelaniyo aan ka dhexgalay arinta doorota salaayo doorada tiimkan xasan shakhsi wanaagsan bay uga faa'iideysteen arrimaha doorashada soo socota imika soo hadal qaaday baan ku xasuustay formatinka la yiraahdo character oo waxa yiraahdeen anigu u maleyn maayo arrintii soo qaaday nimankan fiila Soomaaliya fadhiya oo ka faa'iideynaya xiisadda Ethiopia Soomaaliya ayaa inay sumcada ka dilaan Ethiopia waxay miiska soo saartay heshiis laga galay Afrika arintaas aad u aragtaa walaalo waa runta waxaynu arkaynay dabayl ayaamahan socotay oo waliba dhinaca ka yimaysay dhinaca mucaaradka hadda jooga mucaaradka yani maartay raba inay Soomaaliya Xasan Sheekh mucaaradkiisa rag badan ayaa dabayl ayaa socotay bariyahan u leeyihiin wixii aad noosabeenba suudinka nimankiisa hor fadhiistay oo badii bixinaya dadan cadaadis baashiri oo meel kasta aad arkayseen Twitter-ka Facebook-ka meel kasta dadan warqadda xalal soo saaray waxa ay dabdamis waxa ay iga aamus macnaheedu waxana dhacay ee hortayba tana dhacday aniga maxaad ugu haystay wi marka waxba la kala ilaalinaya waxyaalo fara badan bay dawladda Soomaaliya ma kala ilaalinaysa yani waxan meesha loo tagay ma aha wadaniyad iyo maaragtay maxaa la yiraahdo waxan media laga hadlayo absolute midama waxba inta la kala ilaalinayo doorashadii baa la leeyahay sharafteeda yani shaambadiyaan xumi ku dhicin ina soo noqoto rabta shacabkii dadkii shacabkii state blood aad maaragtay maxaa la yiraahdaayay aad mudaharaadka ku kicisay iyo wixii waxaas la kala ilaalinayo Ethiopiana way u soo dab ciladaysa mushkilada Ethiopia way soo dabci laadahay si Soomaaliya miiska u fariisay si Soomaaliya sharafteedu u badbaadiso halkaas waxay ka raadin saymka Soomaaliya qodob weyn waxay leedahay waan guuleysanay anagu dalkay waan difaacnay Ethiopia way ka noqon mid buntiga ay rabaan iyaga ugu darna waa kaas ay waliba waxay u rabaan waa doorashada soo socota wax kale ma olole aad ku gashaan Ethiopian ku badbaadin Soomaaliya punkt kuwi naga horeeyana warqaday sax marka waa inta labada qolay sahayemka Soomaaliya isku haya arrinkaas inta badan isku yiriyay ana waxa ku soo gabagabeenaya xale aniga sida ila eegta wada hadalkana waa ogeyn inuu ku soo dhamaanayo fashil ka soo socday leeyahay waa loo balamayaana fashil ku soo dhamaanaya Soomaaliya mar walba rajay qabta wax isleed ilaa Ethiopia ka soo dhaadhacda laakiin u maleyn maayo Ethiopia
iyadoo wax gacanta ku haysa umalayn maayo marigeed saarinay Soomaaliyana wax lagu qanciyo loo mahayo waayo Soomaaliya markii hore waxaan jeeday Itoobiya wax lagu qanciyo loo mahayo suuray waayo Soomaaliya markii hore maartay maxaa ilaaday albaabka soo xidhay oo tiri Soomaaliya dhulkeenay dhacaysa iyadoo banka sheegtay waxyaali ay maartay Itoobiya ay soo bandhigisay aan Itoobiya way ku sii adkaysanaysa anigu san ay la qabto heshiiska way ku sii adkaysanaysa aan Soomaaliyan aakhir kalaba daran mid doorbay ku noqon aakhir kalaba daran mid doorbay wax ka dhaxay ma jirto laba daran mid dooray waxa weeye haddii inuu aqliyeey leeyahay oo maskaxdoodu furan tahay ay furan tahay inay Soomaaliland u yimaadaan wada hadlaanay dhawr kale ee balaay waata dhacday waxan baade meeshan ba bashaaday ka soo bilaabmay inuu inuu wada hadal oo maxad rabtaa wa haddii inuu isleeyahay malaay Soomaaliya ee Itoobiya jug weyn ku rida dhinaca way sameyn karaan dhinaca kale waxa dhici karta in doorka saddexaad Soomaaliya lagu soo daro wada hadalada oo leeyahay war waxan daal meesha balaa isku hayaabo idinka horta idin ku kaleeyo oo aragtidiina meesha li waydana wax dhici kara si maaragtay maxaa leeyahay bal wax loo fur aan hadii kale arrin ku saas u tagnaanaya Soomaaliland meesha maxaa leeyahay aan waa talaabo fiican anigu markaa waliba dhinaca cadaadiska siyaasadda heshiiskii Itoobiya la galay ween ka doodi karnaa markale laakiin marka la eego booska maanta ay Soomaaliland taagan tahay iyo fursada ay haysato aan waa mid aad u muhiim waay Soomaaliya qol bay gashay haday xagga u carartana u daran haday dub u carartana u daran marka waa inay maanta meesha ay taagan tahay labada qolo mid waa inay la heshiis labada qolo mid waa inay la heshiis argu hadalkayga taas ka baxaya wa salaamu alaykum waana ka baxay tirani laakiin Soomaaliya kulli offer bay de oo ay Itoobiya kulli u soo bandhigaysay ama hobiya ha ahaato ama garaad ha ahaato kulli deeda kadaha ay maamiyo ka gacanta ku hayso ay kulli u soo bandhigaysay doorkii hore iyo doorkan maantaba marka intii bay inay ku fashilantay soo uma muuqan aan waa run oo offerkaas way rabtaa laakiin hadana baqa haya way baqanaysa waxa baqa ka haya waxa weeye mucaaradkeeda oo sawir sugayo un intay ku dhawaaqayaan bay iguna sugayaan weelay wac wadiga badi Soomaaliya bixi wac muwaadin mati intaas ay ka baqayaan wax isleeyna hadaba sideed wax tiraada war yani xaaladu way ku adag tahay wax isleeyeen haddii imka arrinkaas sameeyso khalas wax lagu dhijinaya maartay badii horena waa lagu xamanayay Xasan Sheekhow tanna haddaas ku dhufato sheekadii waa kugu cadaanaysa markhaati uma baahnaba qoladii kale ee maartay maxaa la yiraahday doorashada sanadkii barku dhimin yahayna qoladii u hanqal taagaysana waxay helaysaa dood weyn ay ku doodi karaan oo oran karaan okay wadarkaas Soomaaliya waxay idii sheegeen tani dawlad maaha marka meesha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Fiqi riski bay dhaxfadhi waxay sameyn doonaan wali ala lama garanayo laakiin riski bay dhaxfadhiyaan oo dhinacay u cararaanba u daran dhinacay u cararaanba u daran hadii ay maxaa la yiraahdaa Itoobiya heshiis la galaan Jabuuti waa tan way soo eegaysaa habeen walba telefoonka ugu jirtaa waxa leedahay arsame dhinacan kale maaragtay maxaa la yiraahdaayay waxa jirtay duna Turkigi oo isaguna leey maaragtay maxaa la yiraahdaa isaga Turkigu horta waa sirwade wuxuu leeyahay maxay ga galay kullu ki dhinta oo Soomaali aniga maxay ga galay ki maaragtay wax siyaabo waa East African marka isaga Turkiga dhinac walba faa'iido ugu jira isagu wax dhiba ma qabo midda kale xisaabta ku darsada diiradayduna wax daah dawadiisana waxa fadhiya waa Imaraat wali aan la garanayn doorku Itoobiya dabada ku haya Ingiriis baa iyada laftigeedu daah dabada fadhiya daah dabadiisa fadhiya war xaaladu way ka balaarantay intaynu garanay intaynu arkayn way ka balaarantay waa isku soo celiyay assalaamu calaykum waayo ma fikiraari Cabdullaahi Ibrahim ku soo Abdulmaru waa soo imaan maqasho horta malay maqla si wanaagsan si wanaagsan waa mahadsantahay madashara waa salaamaya adigana waa ku salaamay iyo horta runtii madal anagu Soomaalida kala nahay Soomaalilander isku hadlayaan dhigisto runtii farxad gaar ah toos wax la isku hayaa inta badan waa wax ka mid ah deegaanadeena marka ina wax badan idinka ogaado waxna su'aal idinka weydiiyo si aad rabo inaan fahmo waa ii muhiim tahay iyo horta arintan aad tiri aan ahayn face to face waa wax ka jira shirku waa face to face waa toos baa isku arkaa dad wasaaradda arrimaha dibadda atirti oo maxay buuqad face to face waa toos baa isku dhexfadhiyay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa la xadiyay labada dhinac kale marka face to face buu ahaa laakiin waxa soo filin Soomaalida kala loo jiray farisaneyn hadii Itoobiyaan la agfarisane shirka waa laba tagay kool conference baa waxaan lagu dhameeyay ama Turkiga mar intee wacdo Itoobiyaan bay marna Soomaalida weyn marka sabab inta Turkiga la soo tago Istanbul la soo tago dara wasaaradda arrimaha dibadda la soo tago ama hotel la soo tago aan la isku arkin waxa soo xurmarin waxyaabaha labadooda waxa loogu sheekeyn karo shirkuna face to face waa iyo marka inta laga tago waxaan rabaa
إثيوبيا ولدنا هذا أبي هداميو مقصن من البيت وحي هبين يبالي لتاقات وحارمنا بط حارمنا بط أنقو أنلينا أذيكو مركن لغتو الصومالي يدا إنت لكبت ولد أنقو لفرقق عن رجل سنة مركن لغتو راليبا وحا كتي إن ما تقول الصومالي يدون حارمه آنقا إسكاله وانا قادنا يا بين ماهن طوالي أغتب أبي أحمد كوالي أذيكو ندقالك وحا كل جدان دولد أصحبا إذن هدل هي مدقار أنبا أبودنا أنا الله تقالنا أنا هيسان وحي هيسان إيجي marka idinka waxa rabaa idin ka fahmo heshiiska uu dhigay 20 ee qaadato mise 20 sano wey ee badaha ee dadkan ay ku dhisto waqti uu turkiin uu dhibaato in ku ahaan doono heshiiskaas hadii Ethiopian ku dhisay kad ee Kurdistan meelaha hadda loo cayimay kad ee Britain ay sii doonto waqti waxa dhaqaale la gashay dhan ay hadda ka kacsan doona taas degada hadda ku tirsatay boqolkiiba inta badan waa dawladda Ethiopia waxa soo dhig marka la turkiina waxa soo sameeyay doon soo xirtaan bas ku soo Ethiopia access wa all hands baba laakiin ciidan badba istay dadna mali ee Soomaaliland deela ama runtii caawo runtii aad u jaalo xididiina dhigisto wanaayo haw halka ayan waxba laga eegi hal laga eego xaaladan beheesta aad soo qaadeer ahay fikra iyo kuwa xintaba xarba naga xigana waa ogey baashiyana aad loo fura aniga ayaan laftu aan qabay Ethiopia heshiis ay dhulan ay ganac la gasho kadeena timaado amniga kaashanno laakiin dul aan leenahay Ethiopian kuma qabtaa waa mid labaad ee hadii laga cabanayo ii sheeg maxay ahayd saldhig military how many saldhig military ku leeyeen koob dibaato ma ku haya maya marka saldhiga military anigu wax aad cabsi weyn oo hadda iska qabana ma jirtaa laakiin Soomaaliland isku xarabeen aan adigmaan adigana ku weydiiyo saaxiib la kala Soomaaliland isku abiigan Tony dhowr jeer ka raad baan ma wax baan leeyahay isku xarabeen badan helno waa khasab soo taagay adigun waxa taagan tii dowladda dhaxa dagaal ku jirtaa oo tirii hore sharciyadeeda lagu sayo cid aqoonsan adduunka adinka doodina rabbi waxa halka ka tiiyo Soomaar duudhu aan dadkeegan u raba adigun kuna la kaado masasa dood aad iyo aragtaa adrimaan soo dhaw ha niyo salaamaya mar labaad oo aniga waxa horta arinta su'aashan ka di weydiisay dekad anagu dekad weyn oo dekada barbare ee caalamiga ee Afrika kaalmaha ugu horeeyay kaga waxaan u dhisanay inaan u shaqeyno oo ka shaqeysano ee ma aha 120 kubiyanka ee 100 milyan kala ka sameeyo Afrikaana ilaa shan inaan kaalka ka waraabno hadii la ka dhigo ayaan u dhisanay marka anaga oo deewa dukaankaaga si dukaan u sida Soomaalidu hadalka u dhigaysay dekad baa la sii Ethiopia wa hadal runtii aad u annaguna waxaan waxa badanaa naga leh marka nin intan meheradayadii xidno oo bilbiraan baabada u laabnay biyo meel tiket ka dhisato oo ay wax kale soo digto annagu daawanayna ay alaabta halkaan naga dhaafto adri maala daa ku wadaado maadna waxaan rabaa ka weydiiyo waxa tir marka maxayadeen xiro maxayad kara nin kale u shid waa macquul ma aha waxa marka ay uga ku taageersan tiin ee adri ma kuna soo dhigana igana raali ah ana ku sheegayay MOU wuxuu ka sam wuxuu waa laba waji waxa weeyaan may saddex waji aan dhaho waxa weeyaan military base naval base maha tiriyo ko Soomaaliya ka furan biriga oo kale waa naval base dagaalku meel ay ku xidhan bi waa number 1 number 2 na waxa weeyaan 40% ama 30% hadba inta heshiiska lagu qoro loo soo wariyay dadka oo lacag waalii ka soo xaroon dad kale oo maartay la siinayo Ethiopia anigu sidaan xogta ku hayo ma jirto wuxuu kan waxa weey naval base kaas bedelkii oo lacag laga qaado ama Ethiopian Airlines share laga qaado ama telecommunication Ethiopia share laga qaado in dhaqaale military naval base laga bada marka anagu inaan naval base inno oo maraakiibtooda dagaalka halka xeeb taagan kulan u shaqsiin wax dhiba laakiin kid bilaash in la inta qof naga nool yahay reer Soomaaliland qof ka nool yahay aqli kasto wax kala taawugnaya marka ma garanayaan Soomaali soo tan badbaad la siibid bilaash la siin waasa labada waxa uu Soomaaliya ayaa in bilaash ay ugu dhaw Soomaaliland sababto ah iyadu waxay leedahay wax kastaan ku ogolahay Soomaaliland yaa laa wax kala waxay noogeen burhaano adu reer billaah ma tahay badii Soomaaliya 1 hour baa lagu baarlamaan aanu arkin saacad gudaheed wax lagu ansis lagu ansixin kilaa lama ilaa madaxweyne ilaa golob ilaa baarlamaan ilaa imkana waxa kiisaydan hayn marka labada Soomaaliya ugu dhow inay khatar ku dhacdo Soomaaliland in badan bay soo jirtay heshiisay soo gashay ilaa bishan labaad ilaa iyo MOU-ga bishii lixaad baan maraynaya ilaa muddo 6 bilood ayaa maartay looyaro caalamiya loo qabto oo qodxaha laga gurayay oo ilaa imka laga shaqeeyay marka
بد عنو سوبي وبلاش وسير النقو دبنا عنو أورن النقو ألاب تيدو حطين در كوتشتا هل كاها نقل لافتو أنو قلنا نقو بلا عمال عنو بربرين الدوما يريرو أنو قلنا أديك يتسنو عقل يحتي عقل ينا ماها تكيدا هاي قوح ندول إنا إني أفريكولن سنترا أفريكولن قاعدان أديك بدا عذاك سود ديقا بربرا مركار انت حوك متشلان سؤاشد ودا بيسان كويديني وحوي سيدادو أرهك تا عليك فرماتشو سيدي واديك سيدين نمكا في اللور ليقلف أفرت كدود arintaas sidaad u aragtaa ku soo aha adrimaan waa maadsantahay walaale farmaato afar dekadood haddii Ethiopia u saxiixay oo maxay aheeto ay aheyd in Ethiopia ay dekadahaasi access u yeelato inay wax kale soo degto waa guud waa wax wanaagsan laakiin inay intee dhisato qaadato anshuurato siday doontana fiyeesho waxa ka soo diray waxa ka baxayna ay iyadu maamusho waa dambi qaran waa khiyaano qaran ilaa hadda majri siyaas soo bandhigay hay'aasha Abdullahi Farmaajo ee Abi heshiiskaas ilaa hadda lama hayo mid walba aad dhahay soo bandhigna ku soo diraya fiidiyo waxa ka jirin oo maxay ahayd wax macna weyn hadda fiidiyo qof walba iska duubta laakiin muhiimadu waxa waan ku fahmay burhaan burhaan waan ku fahmay garanaa su'aashid weeyaan nimanka ku beesha anigu waxaan waaqiyay horta de niman tikadii reerkooda meesha maagashi u raadinayo meesha u tagay runta shirki dhamaa ee lalahaana jiita ka soo baxaysa wax Soomaali anfac ayaa ka soo baxaya oo sidii ugu hadalka weeyeen territorial integrity iyo bignimada waddankayaga si aan loo kala qayb waxa de waxay ka hadlayeen wad garanaysa shirki dhamaa ee tageen qataynay u adeegsay ololaha doorashada soo socota iyo sumcada looga dilo farmaajo inay yiraahdaan Ethiopia maanta keentay Afrika dadka farmaajo iyo horta waxa la yiri in shirka lagu jiray Ethiopia waa soo cusub arinka waa sababta keentay in iyaguna ay banaanka ula soo baxaan oo farmaajo la eedeeyo farmaajina hadda uu ku qasban yahay ama afayeen maxay ahayd qofkii dadkii la soo shaqay inay arinka cadeeyaan anuu arinkaas ilaa aan arko saxaafadeedka dowladaha Soomaaliya iyo xiligaas ilaa aan arko oo aan akhriyo heshiiskaas aan arko kama hor dhici karo ma dhihi karo farmaajo ku galay khiyaano qaran iyo farmaajo dib ma lahan kama hor dhici marka Cabdiraxmaan uu anoo dad kale soo koobay iyo hadiiba Ethiopia sida uu dhigtay waxa jira in base military waa hay base military Ethiopia ka doonaysa taasaa su'aal isweydiin badan Ethiopia iyo dalkooda jooga ee iidan badle isatay waa maxay faa'iidada ay hadda ugu jira badaha Soomaalida maato kana hadda nabada aan buuxa jirin dibaato isan ka jiraan gaar ahaan sharaf oo dhimaro waa maxay faa'iidada ugu jirta ee base military halka ay shaqada badu ay yimaadaan hada weys Soomaaliya aan waxa leeyahay hormar wax hada gaadhaan waa Soomaali ee kadaha intii hormar iyo anuu hadda labada ka dhansii marsiin duruufta ka dalabaad ee garaad laga marayna inta qof walba uu ogaa in dowladda la xidhiidhay tamarojiyay marka aduun kula hadlid dadka labaad iyo saddexda dartaan istaan hormar waan baa islaaya marka ku sii xasan aad baad ma sidoo kale nuclear Ethiopia kan waa arkay sharaxay ugu baahayn naval base ee istaan ee hadda kormid baan ka hadlay waxay dhahdeen hada dhibaato ay Djibouti ka dhacdo oo shidaalka Djibouti nooga soo diga oo hal mar istaan yaani caos bay noqon maalin aad baa isdhacay aad digan diga ma day yaa wad garan karta wadan oo shidaalka hal maalin laga marka waxa wadanka 120 milyan oo socda inuu sikuur u ahaado ay maratay hata waxa ay ku kalifayeen inay barbar wax ka soo degaan iyagoo jabuur isticmaali karaya oo ay dekedahooda ay wax kala soo degiyaan ay balaariyaan waxay diidayaan inay ukuntooda hal sanad ku wada ridaan marka arintaa hore u sharaxeen jeelaali baa ku soo noqday gacantu ne jeelaali maxaa ku daraysaa waxaan rabuun inaan qodob yar oo idaafay Umar Dhaweed walaalkeen Cabdullaahi Nidiye arinkaas bad bilaash ay Soomaaliland diyaar lahay oo Ethiopia siinaysa oo gacanta ka saareysa walaalow Cabdullaahi hadalkaasi waa hadalkii fiila Soomaaliya ay propagandada ahaa ee dadkeeda shacabka reer Muqdisho ay ku fashilantay inay nabadooda ka shaqeyso ay ku abaabulo waxaan jeclaan lahaa inaydan aragtida noocaas ay dadan soo qaadan waayo qof ibn aadana oo Soomaaliya oo maanta maskaxdiisu dhameystiran tahay oo intuu maartii Ethiopia u tago oranaya kaalay bad bilaasha oo adigu Ethiopia iska yeelato ayaan ku hayaayo gacanta aan maartii Suuliya saax ku siinaya ma jiro ambaarkeysa ha jooga amba Djibouti ha jooga amba Kismaayo ha jooga amba meeshu doono ha jooga whatever dhulku wax la iibin kara maaha dhulku wax qiimo lagu qaadan karo maaha umaleyn maayo in qof intuu iska tago Addis Ababa oranayo
كاري سورع بابور إن المحل إذا ذي مال هالكنا كسينا ياه أو إنه وحصة إيزي وما سومالي لان إن هشيس كاس إن دنا سياسة ذات بقولش إن دنا ها سياسة ذات أنو أنت سومالي لان جوده هيك وبا كوكل أركتيد دوري نوح الله سستون كخبني طبعا وأنا لا هذا نوتشرة أو حق بانو لأن ما أرتي هشيس كدولة ذي السوق شوي أنا أرجع نوح كويل ولما أنا أرجع وح سحدة كويل ما أرتي والقطة يا دورك بقول يا قذبة لك القرطي يمكن ميسك يا الله لك الصحيح دور ما أنا أرجع حكوي الله وحن ربنا إنتان الصحيحين نوحن أرجنه دل بانو شوقنا أنو حق حرنا هاي أن هذي كرنون مدحوينا كهر إيمان كرنون كل مظهر هذه كرنون شيء قل هذا نقارن شيء دول أنو لأن هاي لما بحنا يو عدل الصين يا مشرتو مدحوينه مدحوينا كستو أنب مدحون موسى بيحجة هذا شوقة أنب هو كذب إيمان دور أنا جنوش aragtidayda ay ku shaqeynayaan taayadana meel maraysa dhulkan anaga iska leh Itoobiya haday si caadi ah Soomaaliland oo ay tiraado warneeyo dantaasan badac iska leeyah adigana danno ana ku haysa ana taas ay haysa heshiisaanu gallo sida caadiga heshiisada loo wada go halka iga kare 4 sano 3 sano 10 sano 6 sano ma garat iga kare halka lacagtaana qaado een adigana dhinaca security-kan ka taageero kaankaaga taageero kaanka dhinaca taageerada siyaasadana Soomaaliland waxa u baahan tahay maanta ii dhahba u baahan tahay ii dhah marka dukaan furato si dad badan kuugu yimaadaan wax laga iibsado waa inaad lacagtaada ugu badan ku bixiso maareeyti maxaa la ilaadaayay een way dacayd way inaad maareeyti dukaankaaga magac u sameeyso meel dheer kiis tan far badan ba Soomaaliland imi ka siteeda blood magac Soomaaliland inta ma qashay suudankii sureyna dhaafay meel isku haysteena joogta mararka qaar ku faa'iido ku jira meel isku laagayo mararka qaar kood inaad maartay aad joogta faa'iido ku jira Soomaaliland imi ka doorkaasi ciyaarisa xataa anagoo waxba sameeynaa ka inaan halkaas ka joogno maalin walba turkiga waxa laga hadlay leey maartay maxalay imi ka waxa meesha loo fadhiyo turkaas waxa soo mushaar u bixin waxa soo lacag u bixinaya maartay maxalay dadku yaani sideed dablood ku mashquulsiin waan Soomaaliland maartay maxalay wax ilaaqaad la faa'idana nu si toosay sidad marka waxa leeyahay walaalkayo dhamaan arooti Cabdullaah oo baxno malayn ha waa waxa leeyahay dadka aamisan dhul bilaasha Soomaaliland laga siinayo Itoobiya waa propaganda wax ka jira ah furwaas salaamati Cabdullaah oo baxno malayn ma ku dhacay ah waa ma kan tahay thanks brother ana we like to have intellectual discussion Cabdiraxmaan waa taqaana anigu I came to your spaces because I like to talk about reality, also intellectual perspective. And because of my dad, they were not my and for a good reason, I like to read stuff. I like to study. I'm hungry for facts, evidence. And you who are into what about the measures and what Octahai Ethiopia agenda here, the all attack team has become a bedelin. And matter of fact, I can say any the score points of Jedidelan we got in. Mesh who have maybe following. Key or Villada, and I can tell you why. I'm gonna 1, 2, 3 and Kudiga. Yeah. Number one, Kofu Mirku, you know, Jib Gare at Green Kirti, Hangar Tish. No, or so, or so, my Marky, the way Shuki below the Manum Bigago Guy, I'm so Kogo Guy or some. My, so Gart. Hey, Radio Kulm Sosman Kudiga, so Elia Hatta, Adbu Guy, Rukadaiba, and Farhan Abdurrahman Kuso. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimankii halkan isku yimid waan dhageysanayaa halka abaar baan hoosta fadhiyay. Nimankii oo dhashay halka furtaayay ee kasoo jeeday baan doonayaa laba inaan wax uga hadra oo yar jeediyo oo sheego. Soomaaliland waxay tahay horta. Muddadan aynu ku noolahay Soomaaliland waa tafaraska siyaasadda hoggaamiya. Maxay hadba ku hoggaaminayaan? 1960 markii xornimada la qaatay si mufaajaa waa ku u geeyay koonfur. markay ogaadeen meesha ay geeyeen inaanay istaayi lahayn afkan baa dhacay uu dhiso sidii waxa dhacday ninkii Cabdirashiid ee madaxweynaha la dil jiray inay alaayni sameeyeen sababta Cabdirashiid lagu dilayna ahayd alaayniska uu la sameeyay inay gal waati wadanka ay qabsadeen nimankii militariga militarigu markay qabsadeen wixii dhacay waati loogaayay SSG baxday SRM baxday aduu waxba yaran sheekada ku sii daalinay SRM waati dalkeedii qabsatay ee goosatay waqtiga miidiyahan imika jooga ma jirin oo dhibaato xoog laa ka dhacay gobolada Waqooyi waakiid siiray oo jiray waxaan ku dagaalamaynaa guri madow ayaan isaad bar kula dagaalamaynaa
وعيد باور كما يهين وحماش كرا عاية تيواتي سيدي كورا ماتي اي رئيس ومالان دالكو دي قبصدين مالتا اولا تشوغو اي 24 تاينا ملقريركا اي رئيس ومالان السميهيين دعيدو البويوكت ان ايتوبيا الليهشيين اموغيوغا اي قاتل تاس او آن هورا اوغد دي انكيس كا افريك او افكستابة دكو هالاي مالتي اي دادي ارن تاس مالتا اولا تشوغا رين مادرين ورطاني ندل تاكو لول اه اولا بحيا مجفتر لول كديك بالله هورا والغود انتا وايو ماشي عاد كودالتاي وليغا بكسو جيدي تكنيد هادل كان اولا يا وحانو سومالان بابحين اسا لول او سينيس ايتوبيا وابروبوغاندا دا ورديد لي اي شوبايان ويا نادر مالتا اللا تشوغا وانو بحين اينا وانو كاكرين اينا ايتوبيا وانا لسينيا هادي اي دي ايوه دهاتا ta Soomaaliland way jiraysaa wani joogaysaa seedun bay haanaysaa wax iska bedelayaa ma jirto koonfurna uma socono oo kuma noqonayno marka ilmaada yaraa propagandaan aad wadaan iyo babbtan iyo waxaan aad wadaan inta hoos u dhigtaan Soomaaliland wadal xora xamarna lagama xukumo haddii maanta ay Itoobiya ogolaato bixisan ma iman kartaan mana keenin kartaan cid iman kartaan ma jirto Xasan Sheekh lama keenin karo Itoobiya nool ba dhulkiisa isaga iska leh idinku haddii bixinaysan anagu kuma haysano xor baa tihiin laakiin waxaanan anagu saxeyeen oo dhulkayaga oo aad shaqo ku leedihiin abaarati ma jirto dhul aanu Itoobiya siinaynaa ma jirto waa kiro saldhig military oo siinayna dadka sidoo ninka hor sheegay waxaanu dhisanay Itoobiya waxa ka ku sheegaya baanka adduunka ayaa baaldo tore qoraal kii dambe soo saaray maalintii qabsaday ninka abi leeyra wax soo saarka Itoobiya waxa uu maray 5 bilyan dollar maanta wuxuu taagan yahay oo taageeray 21 bilyan bilyan maanta haddii intu ka ay GB-ga Itoobiya wuxuu ahaa Afri State maanta qabsaday ninkan maanta waxa uu maraya 400 dhamaadka sanadkan waxa la filayaa inuu la 400 gaaro waa wadan dhaqaaleysi saa u koreyo oo 100kiiba 10 buu socda dadkiisu la saasay u kordhaya taas aanu doonayna inuu ka faa'iideysano marka hadda diidantiin iyo hadda mar hadda waxba ka sameyn karin meela tee inuu aad riyaal hadda waxina waan ka baxaynaa which is wrong face to face aya lo score for the and I confirmed that because I got a pictures or studio measure for the in it's like act for the Ethiopian kuna waxay dhahayn they confirm for no mine actually had the corner can speak afayenka brother nabiyu oo rewashto dis sida aan jirnay oo ah afayenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia he said quote unquote I DM him matter of fact is miss kan kini kara in wada hadalku face to face aha so they lie so when is you lie small stuff feria marka bay ka sheegti waxyaalaha yar ka for example and that sort of dia maran ku dhahay qolba kala joogaana waa loo kala dab qaadaya iyo waa sort of dia oo hal meel baa la wada jooga waa two different thing so you lie about that one that was the first lie waxa qoraayna idaacadahooda iyo kuwa taageera VOA iyo BBC iyo waxa isticmaalaan iyo yimiin qiyaadooyin u shaqeysa propaganda fudus they are the one who spread that later on they come out and say then oh walis u keen walis arkay hadana walis kala tag wa markii la qabtay ka bacdi markaa qarxinay oo dhahanay been ba sheegteen they come out and they say oh walis arkay walis fahmi waaye hadana qolal baa la kala aad wa second lie okay maxay la soo shirtagen waxay la soo shirtagen nimanka haweer gidirta aha fiqi iyo yusuf garadio takada hobyo tubiyan ku hobyo feeriyan meeshii ku taalay arkeen okay soomaalidu waa qabiil hobyo waxa ku agtaara dekada garacad oo millions dollar dad gashadeen okay jidka hobyo aadaya xagee maraya yusuf dhaxmaraya wuxuu sii dhaxmaraya qabri dahare jigjigo iyo balanbalta hadda hubka lagu qabanay dadada degan okay Ethiopian ma degan investor area jid meesha maraya hell no dekada garac hadii la sii dekada hobyo la sii maca dekada waxa ka dhacda very safe okay but jidki la maraya route ki la maraya dadka degan heshiis ma tihiin
heshiis maahan Soomaalidu heshiis maahan galmudu heshiis maahan waa ogoy iyo galbeed sorry waxaan leeyahay yeah northern and galmudu iyo the rest of the south kala doonin simana jira so anyone can play practice war and nobody's going to build road your train min laakiin waxa jira dekad dhisan oo barbar la dhaw waxa jira jibti kuur ah oo faris kuur ah oo shortcut ah oo Ethiopia ku iman karto costless money abi ahmadna baarlamaan ku sheegay shalima dorad so they know what they want nima kan waxay la soo shirtigan inay wax iibiyaan oo project iibiyaan oo business la yimaadaan so they got the night ruuxa wadiin waxa lahay wax kale ma haysin san miha we not interested on what I hope you that's not our business de kadaana ramna in masiixiyiin asxaan kaliyo nusubina wax weeye maadaama Somalia legally speaking the jur macnaha waxa ka hadlaya ay maabka United Nations member ka tahay African Union member ka tahay oo wadan ha loo aqoonsan yahay Ethiopia waxay dhahday sixii barnaamijkii oo aan abi soo siixay dawladda Soomaaliland ayaa ko signature niigu ogolnaa inay meeshan ka siixiyeen macnaha approve gareysiin authorize gareysiin hadin yes just as a co-signer wax laga ma bedelayo wax lama akhrinayo wax la taabanayo ma jirto just put your signature on this spot madam alan ahaan wadan ahaad aad tihiin waxay dhahan baaluday looking for the negotiation about money how much money falls bar klagay lacag baa isla gaaray aad u weyn haddana hasan due to pressure oo ki imaanayay masar iyo dad kalaato iyo soomaali gudaheeda iyo social media ku dhiiran waayay inuu lacagta qaato ku dhiiran waayay marka wuxuu dhahay baashaan waa sii jiidayna in dadka sii jiidineyno aad ku soo noqono hotel arintaas wuxuu dhacay arinta saacadda meesha saas weey